ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ku soo qabqabteen dhalinyaro fara badan ka sameeyay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Howlgalkan oo ka mid ahaa howlgallada ay sameeyaan ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay ay sameeyeen ciidamo ay horkacayeen taliyayaasha saldhigyada Buliyo Cadde iyo Hodan. Inta uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro fara badan, waxayna ciidamadu ay sheegeen in baaritaano ay sameeyeen kuwii dembiga lagu waayeen la sii daayay. Taliyaha saldhigga degmada Hodan ayaa sheegay inuu howlgalku ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, sida uu warbaahinta u sheegay. Caawa oo taariikhdu ay tahay 14-kii bishii 7-aad 2020-kii waxaan bilownay howlgal lagu xaqiijinayo amniga, annagoo fulinayna amarkii taliyaha booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud. Dhammaan waxaan ka sameynay howlgal degmada Hodan. Howlgalkaas isugu jira bacsiga burcadda iyo cid kasta oo amniga lid ku ah. Howlgalkaas waxaa ka qayb qaatay ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, sida Xaramcas, qaybta guud, Chad, iyo ciidamada loo yaqaano kontaroolada gurguura. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamada nabadsugidda guud ahaan, iyo gaar ahaan kuwa degmada iyo kuwa guud intaba. Howlgalkaas oo ujeedadiisu ay tahay in 3 qodob ka turjumaa. Qodobka koowaad uu yahay wacyigelinta bulshada, si haddii ay arkaan cid waxa weeye maaragtay dhibaato ku haysta ama amniga lid ku ah ay ula soo xiriiraan 911. Sidoo kale kooxaha nabadiidka oo ku dhumaalaysana deegaanada, maadaama la joogo waqtigii doorashooyinka, annagoo ka duuleyna waxaan baaritaan ku bilownay xaafadaha degmada Hodan. Guud ahaanna waa operation soconaya oo gobolka Banaadir oo dhan ka soconaya. Waxaan bilownay inaan baarno guryaha dadka, gaadiidka, wana socod doonaa haddii Ilaahay idmo. Howlgalladaas oo lagu xaqiijinayo amniga, haddii Ilaahay idmana waa uu sii socod doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkan fariin uga diray anoo ka faa'iidaysa inay mar walba wax ka bartaan dhibaatooyinka dhacday, lana soo xiriiraan ciidamada amniga, garabna siiyaan si aanugu hortagno cadowga ku dhumaalaysanaya. Mun Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta Sati, magaalada Muqdisho.